بسم الله الرحمن الرحيم ومرك لا يوم على سلامان حسن ديرية يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كأجارهان قيبتي وانكا إذا كجى إمنا الكلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال هذا هرجيسة فضلا عشر كسبسكرايب جري لايك سار شير سار كومنتي جا أنا كبحي grammar is the art of putting the right words in the right places grammar is very important it's also very necessary so you must learn grammar if you want to create sentences or if you want to speak English correctly okay today manta وحين مرينا بيج 13 بيج كي سدحية طبانات بيج كي سدحية طبانات وحوق سايا وحل يرادة irregular verbs irregular verbs او اها فعلا دي باستيقود اسبدالي تنس كيني هورا اي سيمبل باستيقو حين كسو قادناي انو ليه هاي لابا فعل فعلا اي دي قاتا او regular ليرادو iya ficillo ed aan qaadan oo isbedelo oo irregular la yiraahdo waxaan kala soo sheegnay sideeba lagu kala saari kara in ficilku regular yahay iyo inuu irregular yahay waxa kaliya lagu kala saari kara inaad xifdiso qaybta irregularaha ah oo tiradoodu kooban tahay qaybtaas markaad xifdiso qaybtaas wixii ka soo hara ayaad u aqoonsanaysaa regular oo ah qaybti ed da lagu daray sidaas darteed casharkeena maanta irregular verbs waxaanu ku baraneynaa ficiladii isbedelay baastigooda ficiladan saddex qaab ay marayaan saddex qaab ayuu marayaa ficil kasta ahiba saddex qaab uu maraa waa base form oo ah asal ahaan siduu ficilka ku dhashay past marka uu simple past noqonayo iyo past participle wax la yiraahdo oo ah marka loo adeegsanayo perfect tenses tani sida la isku raada perfectiga waa tani si nagu soo wajahan ama magacooda guud waxa la isku yiraahda imperfect tenses imperfect tenses la isku yiraahda marka ficil walba oo la adeegsanayo wuxuu yeelan doonaa base form asalki siduu ahaa past markuu simple past noqonayo iyo past participle mar la yiraahdo oo ah perfectiyada tani sida perfectiga la yiraahdo ama imperfect tenses la yiraahdo sida loo isticmaalayo sidaas darteed aynu bilowna marka irregular verbs waa ficiladii irregularka ah marka la qeexay irregular verbs ka waxaa lagu qeexaa irregular verbs are the verbs waa ficilada that changes badala are the verbs waa ficilada that change badala their form qaabkooda in the past markay past noqonayaan and past participle marka ay noqonayaan okay marka qeexmada irregular verbs are the verbs that change their forms in the past and past participle sidaas ay noqonaysaa okay we distinguish marka waxaynu u kala saareynaa three types saddex nooc ayaynu u kala saareynaa of irregular verbs ficiladan loo yaqaan irregularaha ah ficiladan irregularaha ah ee baastigooda iyo past participle koodu ay isbedelayaan saddex ayay midkood noqon karaan number 1 verbs ficilo in which kuwaaso all three forms saddexdooda qaabiba are the same ay isku mid noqon doonaan saddexda qaabba waxay maba isbedelayaan isku nooc ayay ku imanayaan sidee lagu kala garanayaa marka marka uu present yahay markuu past yahay iyo marka uu perfect yahay sidee lagu kala garanayaa waxaa lagu kala garanayaa jumlada ay ku jirto unbaa lagu kala saari karaa tusaalahan u fiirso base form waa ficilka asal ahaan soo ku dhashay past waa markuu simple past noqonayo past participle-na waa marka loo isticmaalayo tenses-yadan la yiraahdo perfectiga ama imperfect tenses-ka la isku yiraahdo tusaale cut waa jaris past-geedu isla sidii uu noqonayaa muxuu noqonayaa cut past participle-ka markii perfect-yada loo isticmaalayo iyadana cut unbuu noqonayaa sidoo kale cost oo qiimo ah past-geedu isma bedelayo muxuu noqonayaa cost past participle kana muxuu noqonayaa cost maxaan ka wadaa sidaas tusaale I cut waxaan mar walba jaraa ama I am cutting anigu waxaan hadda jarayaa okay waxaan rabaa past inaan ka dhigoon iraado waxaan jaray waxaan leeyahay un I cut wax kala duwan malaha marka waqtigan ku kala saarayaa markaas maxaan leeyahay I cut every day maalin kastaan wax jaraa I cut yesterday shalay toolaan wax jaray okay marka jumladda leh markay ku jirto unbaa lagu kala saari karaa waaya
كوست قيمة باس تجيه دوا كوست باس بارس بالكنا وا كوست مركب ما يسوس واحد دقيقة هيسان هل قضب أو كم يتأه في علة irregular verbs كا قضب كاسو أه وحاجرة في علة present تجود يا باس تجود و اسكوميد يا وانا كون هل كان عينك وشاغلي لابا وحاكلو كجرة irregular verbs كا verbs في علة in which كواسو two of three لابا كم يدا سد حدا two of three لابا كم يدا سد حدو are the same ay isku mid noqonayaan saddexdi qaab ay ka soo sheekeynay laba kamid ay isaga mid noqonayaan midna gaar u noqonayaan tusaale sit waa fariisasho waa base form asal ahaan sidoo ficilka ku dhashay baastigiisu wuxuu noqonayaa sat sat ayuu noqonayaa baastigiisu baasti participle-kiisana wuxuu noqonayaa sat ayuu noqonayaa marka laba meel ayay heeb isaga mid noqdeen sidoo kale feed waa quudin baastigeedu muxuu noqday fat ayaa leedahay baasti participle kana muxuu noqday fat un baa leeyahay isna laba meel ayuu he isaga mid noqday sidoo kale qodobka labaad irregular verbs ka waxaa kamida kuwa laba meel isaga eg dhinacna uu ka duwan yahay waa ya qayb saddexaad jirta verbs waxaa jira ficilo in which kuwaaso oo three forms saddexdooda qaabiba different ay kala duwanaanayaan kuwa kale waxaa jira saddexda qaabba ay ku kala duwanaanayaan tusaale base form kan u fiirso asal ahaan siduu ficil ku dhashay waa break markaan baasti ka dhigayo simple baasti u adeegsanayo waxaan leeyahay broke markaan rabo baasti participle inaan ka dhigo on perfect tenses u adeegsado ama waxa loo yaqaan imperfect tenses kana iyadana waxay noqonaysaa broken sidaas darteed waa la kala duumay ka hore waa break baastigu wuxuu noqday broke baasti participle kana wuxuu noqday broken ujeedada casharku waxa weeyaan weli maynaan qaadan irregular verbs ka laakiin waxaan rabnaa qaybaha irregular verbs ku ka kooban yahay inaynu barano irregular verbs ku saddex qaybood ka kooban yahay qayb saddexda qaabiba ay isku mid yihiin qayb laba meelood ay isku mid yihiin meelna ay ka duwan tahay iyo qayb saddexda qaybiba ay he kala duumayaan okay mid midaynu u furi doonaa markaas qaybteedana u baran doonaa insha Allah haduu Ilaahay iraado bal mar yar aan kor yar yar yara sameeyo irregular verbs kuwa ficiladii baastigooda aan ed lagu dareen ee isbedeli jiray maxaa la leeyahay we distinguish waxaynu u kala saarnaa three types saddex nooc ayaynu u kala saarnaa of irregular verbs ficilada irregularka ee isbedela mid muxuu noqonaya waa verbs ficilo in which kuwaaso all three forms saddexdooda qaabiba are the same ay isku mid noqonayaan tusaale base form waa asal ahaan siduu ficilka ku dhashay baasti waa markuu simple baasti noqonayo baasti participle-na waa markii perfectiyada loo isticmaalayo tusaale cut baastigeedu isma bedelin maxay noqotay cut baasti participle-keedana maxay noqotay cut cost qiime baastigeedu muxuu noqday cost baasti participle-kana muxuu noqday cost isma aanay bedelin okay waxaa kaloo jira verbs ficilo in which kuwaaso two of three laba kamida saddexdu are the same ay isku mid noqonayaan saddexdan qaab laba kamida ayaa isku mid noqonaya okay base form waa asal ahaan siduu ficilka ku dhashay past waa markuu simple past noqonayo past participle-na waa marka perfectiyada loo isticmaalayo tusaale sit waa fariisasho baastigeedu muxuu noqday sat baasti participle-kana muxuu noqday sat sidaas darteed waxay isaga mid noqdeen dhinaca baastiga iyo baasti participle-ka base form-kuna waa ka gaar feed quudin baastigeedu muxuu noqday fat baasti participle-kana muxuu noqday fat ayuu noqday sidaas darteed waxay isaga mid noqdeen dhinaca baastiga iyo baasti participle-ka dhinaca base form-kana waa qayb gaar ah waxaa kaloo ka mid ah irregular verbs-ka verbs ficilo in which kuwaaso all three forms saddexdooda qaabiba are different ay he kala duwan yihiin maxaa ka mid a base form waa asal ahaan suu ficilka ku dhashay baasti markuu baasti noqonayo iyo baasti participle marka uu noqonayo tusaale base formku waa brick jebin baastigeedu muxuu noqonayaa broke baasti participle-kana muxuu noqday broken sidaas darteed saddexdii qaabba way kala duumeen waxaynu baran doonaa marka oon ku hormari doonaa qaybta saddexdeeda qaabiba ay isku mid yihiin waxaynu ku xijin doonaa qaybta laba meelood ay isku mid yihiin meelina ay ka duwan tahay waxaan sidoo kale ku xijin doonaa qaybta saddexda qaybiba ay he kala duwan yihiin su-aasha lagu weydiin kara marka waxay noqonaysaa what are the types waa maxay noocyada of irregular verbs ficilada loo yaqaana irregular ah
فعلاً irregular ها وح لو يقانه ما يقنع ويان what are the types of irregular verbs وانا ترى هذا verbs فعله in which all three forms are the same هو أساس الحدود القاببة أيها إسكوميديين إيو verbs فعله in which two of three لابا كمي ذا سد حدو are the same أي إسكوميد نقونا يان أيو verbs فعله which are all three are different هو أساس الحدود القاببة أيها كلا دوينهين. مركا عشر كأجدد يسجدوا محي. What's regular verb? وامحي regular verb. Regular verb is a verb وفعل which changes بدلا. It is form قاب كيسة in the past. مركو past يهاي and past participle مركا أون قنايا. What are the types? وامحي نوع يدا of irregular verbs. Irregular verbs كا وعلى هذا verbs فعله in which هو so all three forms. سد حدود قاببة. Are the same as comedian, a verb is fi'lo in which two of three kuwaso laba kamida saddexdu are the same as comedian noqonayaan, a verb is fi'lo in which all three forms kuwaso saddexdooda qaabiba are different ay kala duwan yihiin sidaas darteed qaanad qaanad ayaan u furi doonaa wa macallin salaaban xasan diriyo idin leh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh